halkani waa musaabaqada daaru raxma ee ay qabatay hay'adda al-huda waxa sanadkii afraad ka socda tartankan oo ay ku tartamayaan in ka badan 900 arday oo ka kala imanaya gobolada dalka gaar ahaan goobaha ay madarista quraanka kariimka hay'adda al-huda ay ka fulisay hadaba israabraabkan dambe waxa ka qayb galay 110 arday oo isugu soo haray gabagabada waxana tartankan ardaydu ay ku tartamayaan xiftiga quraanka kariimka iyo waliba micnihiisa oo tafsiirka hadaba tartankan ayaa dhawaan soo gabagaboomi doona kaasoo sidii hore aynu naqaanay ardayga kaalinta koobaad gala la siin doono gaadiid iyo waliba lacag aad u qiimo sareysa hadaba tartankan waxaad kala socon doontaan warbaahinta nolosha islaamka ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka isla markaana aad hesho muxaadarada iyo waliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya warbaahinta nolosha islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwada isla markaana leh adeegyada baraha bulshada moobilkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta nolosha islaamka fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka hadaba waxaad ku xidhnaataa adeegyada baraha bulshada sida Facebook-ka, TikTok-ka, Twitter-ka, YouTube-ka, Instagram-ka.